xogayaha cadaalada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Yunis Axmed Yunis oo qayb ka mid ah warfidiyeenka kula hadlaya xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxa uu xogayuhu ka hadlay xariga dhawaan xukuumadda Soomaaliland u geysatay mulkiilaha shirkada Astaan Cable TV waxaan jecelahay inaan hageyna saaka ka cambaareyno xarig loo geystay mulkiilihii TV-ga Astaan TV ee Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo 17 bisha lagu xiray magaalada Hargeysa si qafaalasho oo ka baxsan sharci iyo qawaaniinta Soomaaliland markii koowaad aad baan u xunahay xariga markii koowaad sifo sharci ah looma soo marin wax weeye nin maalgeliye ah oo dastuurka Soomaaliland damaanad qaaday dadka maalgeliyasha in xaqoodii xuquuqdooda uu siiyo marka halkaa waxaad moodaa in dastuurkii la jabiyay oo si qafaalasho ah loo xiray mulkiilaha TV-ga Astaan 17 bisha la xiray ilaa hadda oo muddo 9 caanamaala meel uu jaani cilib ku xiran yahay maamulkii markan wada xidhiidhnay shirkada Astaan iyo eheladiisiba waxay sheegeen meel alaala meel uu ku xiran yahay ayna jirin Soomaaliland waa dal dimuqraadiya oo dal dastuur leh oo xuquuqda dadka maal gelinaya dastuurka damaanad qaaday marka waxaad moodaa in Soomaaliland fool xumaanayso oo nidaamkii aan dawladnimada ahayn nidaam ka duwan dadka loola dhaqmayo dastuurku wuxuu damaanad qaaday maalgelin buu sheegay dadka maalgelin inuu damaanad qaadayo waxaanay samaysay shirkadaasi shaqaawuur bay samaysay dad badan reer Soomaaliland ka shaqeynayay magaalada Hargeysa oo ay ku kooban tahay weli dhaqaale badan oo soo gelisay cashuur bixiyaal weeyaan haddii ay dembi galeen anugu ma lihin dembi may gelin haddii dembi galeen sifo loo maraa jira waxaad moodaa Soomaaliland in xoog iyo awood loo isku sheeganayo dastuurka iyo qawaaniinta iyo sharciga meel la laalaabo meel la iska dhigay hay'ad baa maamusha warbaahinta la yiraahdo wasaaradda warfaafinta haddii cid wax ka sheeganayso in wasaaradda warfaafinta ay dacwad geeyaan oo xeraarinta la geeyo oo lala xisaabtamo liisanka lala noqday sida TV-yada kaleba loola dhaqmo xogayaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ee Soomaaliland ay haatan baal mareen sharciga iyo nidaamkii lagula dhaqmayay dadweynaha booliisku waxaad moodaa inay si ka baxsan shuruucda iyo qawaaniintii dalka uu yaalay inay u dhaqmayaan oo loodhanayo qabo waaran may u soo qaadan markii koowaad marka labaad meel ku xidhanya ba lama garanayo waxaa la sheegayaa warar ku sheegayaan inuu guri guryaha magaalada ka mid ah ku xidhan yahay waa khalad dastuuriya qofka 24 saac ka badan lama hayn karo Axmed Midnimo Telefishanka Sahan Hargeysa Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaan ba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo ka helaysa dhammaan ba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysa kireynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada, wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.